rashadeeda dadkaygu ku caano maalay ka dhowra wixii cilleeya anaa cimiladu i joojin atiyo gaajada dareemin naftaydan halaka u huraaya barashadeeda dadkaygu ku caano maalay ka dhowra wixii cilleeya anaa cimiladu i joojin atiyo gaajada dareemin naftaydan halaka u huraaya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنكو حيري رياشة دقيت رياشة راديو سيتي سوغاد إيو مرتي دقالقة عوال كي لجوبتا وحويان ورالكي إناديركي برد ظاهر سوغي أقوينيان iyo qof taariikhda ku xeedheer dalka Jabuuti iyo Sitiba ku soo dhawaynaaday Radio City Sogaad. Aniga oo ku salaamaya oo kula salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaynaa dar Sogaad. Inaadeer sugo waxa weeye baryahan dambe waxyaabaha aan ma taqaana ka socda Facebook iyo baraha bulshadaba in la islax wado oo dad sheeganaya professor qudhigoogu ay soo bandhigaan in ay Jabuuti iyo Sitiba ay ka falanqoodaan inta ay degaan Ciisu iyo intay afartu degaan. Bal markii ugu horeysay Jabuuti soo qaadan oo waqtiyada ugu dambeeyay waxaan maqlaynay inay 90% ay degaan afartu Jabuuti, 90% Soomaalida kale leeydi. Halkay markaa dadkii Ciisa ahaa ee dhulkan usoo halgamay ee deganaa 1500 iyo taariikhda dheer ilaa 1400 baa laga sheekeynayaa dadkan inay ka hor deganaan jireen dhulka Jabuuti dadkan Ciisihii. Marka ma waa sidee halkay wax u socdaan? Sideese waa maxaa sax oo maxaa khald ah? Ansar ma annaga dulunay mise iyagaana dulmay? Bal wax iga halka iga yar bayaani. Waxaan u baahanahay inaan wax ku ogaado. Assalaamu calaykum. Mar kale walaal Sucaad waan ku salaamay. Waa runtaas ayaanan waxa baraha bulshada ka socday de waa la wada ogyahay intii la socoto taariikha laga sheekeeyaa dadka ka sheekeeya in taariikhana runtii maaha dad caadi ah oo dadkii suuqa iska caadiga shicirka caadiga maaha. Waa dad waaweyn oo aqoonyahan ah oo professor iyo aqoonyahan iyo siyaasiyiin sheeganayo. Dadkaas ayaa taariikha aanan garanayn iyo soo yeel aanan garanayn oo sal iyo raad lahayn akhrinayo. Sideedana waxaan taariikhda leedahay kolley waa sida qofka ibni aadanka oo kale weeyaan. Ibni aadanka waxaa lagu yaqaanaa qofka bini aadanka ee dee sida ummadeenan oo kale waxa weeyaan wuxuu leeyahay abtirsiin wax leedahay oo qofka waa in la gartaa hebel iyo hebel iyo odag iyo hebel iyo hebel baa dhalay amba hebelaayo hebelaayo ayaa dhashay saasoo kale lagu gartaa dadkeenna. Taariikhduna saasay leedahay marka taariikh laga sheekeynayo
waxay leedahay raad la raaco suurs lada marka dadkani waaweyn ee aqoonyahanka sheeganay waxaan ay akhrinayaan anagu garanayna meel ay ka soo xigteen dadkan ay ka sheekeynayaan ee dhulkan ay leeyihiin 10% dad ka degtiinna waxa weeyaan dalka yar ee Jibuuti ee aan wada naqaano dalka yar ee Jibuuti ayay dad waaweyn ay waxay doonaan ku sheegayaan marka waxa nasiib wanaag ah taariikhda Jibuuti wixii Faransiisku gurku yimid gumeystu ka horeeyay taas cidba ma hayso qof kasta meesha doonaa kala dhaco laakiin wixii Faransiiska dambeeyay waxa nasiib wanaag ah wixii uu qoray ee isagu ugu yimid ayaa qoran oo yaalo oo miiska yaalo qofkan isagu inta sheeganay qiyaasta sheegay haddana qowyaanka sheeganay uu og yahay in wixii waxaanu ka hadlay qoran yihiin miiska wada yaaliin marka meeshan isagu ka keenay isaga la weydiiyay ku noqonaysa laakiin taariikhda runta hadaan sheegno dalka yar ee Jibuuti leeyahay ku soo koobna waxa weeyaan wuxuu markuu Faransiisku yimid waan garanaynaa meesha ka soo degay Ubax bay ahayd magaalada Ubax sababtu u soo degayna waxay ahayd waddankan Faransiiska wuxuu dagaal kula jiray waddankan leeyahay Shiinaha meel leeyahay Lager Andoshin dhulkan iminka leeyahay Philip maxaa waxaan u maleynayaa in Laos iyo Vietnam iyo wadamada caynkaasa oo Faransiisku rabay in wuxuu ku qaato ayuu Talyaan iyo ayuu waxa ku dagaalamayay iyo Shiinaha marka waaga de tekniku sidan ma ahayna maraakiibta dagaalka Faransiiska ka imanay Marsay ee ilaa halka Shiinaha tagayo waa 20,000 kilometer waxaanka saa lagu qiyaasaa bilo farabadan ay ku qaadanayeen waxayna ku soconayaan dhuxul kuma soconayaan sidan maanta waxaan imi ka qalab kuna ku socdaan waxay dhuxusha ka qaadanayeen magaalada Leeracadan ee dalka Yemen ee Ingiriiska iyo Faransiiskana waligood xurguf ba ka dhaxeysay xurguftii ka dhaxeysa ayuu Ingiriisku u diiday maxaa ku dhadaayay meeshan inay dhuxushi ka qaataan Faransiisku markaa cad u soo degay meeshan Ubax Ubax waa halkaa kusoo sababtu kusoo degay saas ay ahayd dadkan qowmiyadan caafarta ah ee uu meesha ugu yimiday lacag buu siiyay way qoran tahay 10,000 dollar lacagta dollarka leeda oo hadda maanta lagu qiyaaso 20,000 dollar ayuu siiyay waddanka intaas ay ku iibsadeen ragaasi marka Faransiisku Ubax iyo Tajoora ayuu sida kusoo degay Tajoora way sii dhisnayd oo Cismaaniyiintii iyo dawladda Cismaaniyiinta sii dhisnayd oo magaalo iska dhisan bay ahayd Faransiiskuna Ubax iyo Tajoora kusoo degay ugu yaraan 25 sano ayay halkaas la deganayeen Faransiiska iyo qowmiyadan caafartu maamul buu sameeyay marka maamulka magaciisa waxa la oran jiray dadku waxay ka bilaabaan inta badan aan dhageystay kood Faransiis ee Soomaali waxaas ma jirin waxa la oran jiray territoire dandibantan dobok dhulkii madaxa banaana ee Ubax ba la oran jiray ugu yaraan 25 sano halka joogay maamulkiisu maamul buu magaalada Ubax ka sameeyay halkaas uu la deganaa markii dambe Faransiisku 25 sano kadib wuxuu yimiday uu soo talaabay xageena meeshan halka maanta loo yaqaan qoraa xambaad oo tuulo yarahayd ayuu odayaashan qoranay wada naqaanay ee taariikhda ku qoran ugu yimiday kolka odayaasha heshiiska la galay meeshan imika magaalada Jibuuti ku taalo buu qoran oo maxaan ku leedahay nin Faransiiso oo Julia Boogay leedaa uu qoray oo halka uu kaga sheekeynay wuxuu yidhi waa meel xeebo oo dhooqo badan oo cidna ay deginin oo reera marka roob xilliyada roobabka ayay ciisa noomaad soo degaan ayuu yaa ku qoran magaca Jibuuti iyo Jabuuti iyo waxa la qorqorayna kuma qorne Jibuutil baa ku qoran oo L baa u dambeysa ninkaas uu sheegayo marka macnaheedu maxay tahay badii sheegataa ninkaa ma macnaheen laakiin dadka ugu yimiday magaca ay u yaqaaneen ay ugu yeereen sidii ay ugu dhawaaqeen si u dhow uun baanba sidii buu qoraya marka Jibuutil buu qoray L baana u dambeysa markaan taariikhda ka sheekeynayna magaca Jibuuti la ma jirin tareen ma jirin waxba ma jirin diri dhaba ma jirin Addis Ababa ma jirin waxaana sheegayno dhan ma jirin saasay taariikhdu markaa ahayd taariikh dheer weeyaan markaas oo laga soo xiginayay yacni waqtiyadaas magaalooyinkii jiray waqtiga ahaan marka isdii ahaan oo waqtiga harar u baa jirtaan malaynaa marka wax magaalo lagu sheegay marka Tajoora jirtay ninkaasi markuu Tajoora ka baxayo uu socdo halkuu deganaa boqormeeliga ee boqortooyi shawal lahaa uu socdo waxa uu marayaa dhulka uu marayaa maanta intaan magacdooda ka naqaano Sagaalu buu marayaa Sagaalu baa jirto Sagaalu iyo Goobacad baa jirto dhulka inta u dhaxaysa markuu dhulka marayo Ras Ciisa ku qoran ee Wabi Ciisa ku qoran oo af Carabi lagu qoray Wad Ciisa ku qoran iyo Ras kelimadaha ka dhawaa kelimada wada Carabi ah marka
كلمة عيسى أنا بقول جرتها مركزتها وبي عيسى راس عيسى بيرج عيسى عيل ورابع وحاسودا ما قال بوجا قفت سوا آخرين كرا مركز الصعونة يا هالكاس وكبر حياة حدود المجير مركز دول كلمة كلا جوجينين صدق الصعودة وهم مرة ما أنت هالك دجال قص الصعودة بورت لا أفدبا أفدبا كقرن بورت لا كرابا كرابا كقرن عيل كلا ملي ملي بكقرن بورت لا فرانسيس فرانسيس بكقرن oo dadku qofkii garana waan halka maanta dagaal ka socdo dadkii maalinta uu ninkaas socday joogay ee waxa ku qoran ee obore iyo ito waa qoomiyada kamid ah oromada iyo arsahay maray caday amara oo danaakil marka ku qoran iyo ciise iyo ku qoran oo soomaali ciise ku qoran way wa taariq ajeeb oo wali hore looga sheekeyn buuga halkii laga heli karaa wad maleeyaysa suuga buugaas uu jira magfiisa waan ku soo diri waxa uu jira magfiisana waxaan ku soo sheegi doonaa hadda magax kama laakiin waan heli kareyna Julia Borel bal aan ka qoray Julia Borel okay waxaan ka dhigaa marka waxa weey dadkan waxay ka hadleen markii dambe maamulku yimiday waxa Soomaalidu waxay ku maqdaan gaal dil gartiisana si dulka marku gaalku noogimiday iyagu ragaas afarta maanta la baxay danaakil bay sheegteen annaguna waxaan sheeganay Soomaali ciise qof kasta way qorantahay Soomaali ciise maanta in aniga la igu yiraa la yiriyo maaha oo leeyahay adigu Soomaali ha sheegan ciisenimada Soomaalinimada ka curadsan qof kasta u dhageyna fura anuu intan ciise noqon horta Soomaali baan ahay halka bayna ku qorantahay kolkii arshiifka la qorayay odayadii adeerayday ahay meesha la qoray Soomaali ciise ku qorteen sida yidhaahdeen baana saxa sidaasana saxa marka handana Faransiisku markuu yimiday wuxuu dhulka ugu cid kastaba halku ugu yimiday ayuu magbiisa u qoray wuxuu u qoray Seergal Danaakil iyo Seergal Soomaali ciise way sidii ku kala qoran tahay nimankan hadda hadlayo ee xafarada dhulka sheeganayo dhulkoogii Seergal Danaakil leedhay way haystaan gaar bay haystaan waana dajuriyo u boo ee dulki Seergal Soomaali ciise leedina waa dulka maanta ku taala Jabuuti iyo Arti iyo dulka soo dhan sababtu waxay su'aasha markaa waxay imanaysaa doodeen waxay ahayd maxan farba la dulmaya mise ay weyna dulmayaan su'aasha markaa halkana imanaysaa maana ugu tagay Seergal Danaakil mise iyaga soo talaabo Seergal Soomaali ciise ay ugu yimid waa su'aal isweydiiyo su'aasha halka soo jawaabaan haddii aan ugu tagay anu Seergal Danaakil halkii marka iyagu Faransiisku ilaa Faransiisku wuxuu qoray haduu doono iyagu wuxuu doonaa qoray iyaga ragani noo keenay iyaga wax la heshiyo sodon sana meel la deganaa iyaga wax la seexday anagu ma aqoonin iyaga noo keenay wixii iyagu noo keenay wixii uu qoray haddana ma aqoonsan haday ilaahin kullid ma garanay iyagu si loola doodi karo ma garan karo marka waxa weeyaan anagu waxaan aaminsanahay oo sax ah iyaga nagu soo dhulkooda ka yimiday iyaga dhulkeena yimiday iyaga dhulkeena nagu haysto iyaga maxaan ku dhahay dawladnimadii aan diidan iyaga wada noolaashii diidan iyaga colaad abuurayo iyaga xunfi abuurayo eeg waxa kale oo kaaga siiya badan waxa weeyaan markii Faransiisku Seergal ka sameeyay oo keenina yimid oo keenina Seergal Soomaaligi noogu yimiday sida doontaa ku bacday iyagu ka yimiday wuxuu yimid halkaan anagu aan deganeyna Jabuuti ahayd oo qoor aan baad ahayd oo doorala maanta halkaas anagu deganeyna halkii uu noogu yimiday magaalo ka dhisay isagoo maamulka ahaa oo nidaam isagoo ahaa laakiin dadkii muruqmaalka ahaa ee ka shaqeynayay ee xoog uga geliyay anaga ahayd waxaan qodnay oo aan ka shaqeynay waa adduunka u dhoofinay milixdi meesha maanta arxiba u yaqaaniin ee ay ku raaxaystaan milix aan ku qodan jirno resource kaliya aan lahayn ku nooleen baheed halkaan aan ka shaqeynaynay anaga ka shaqeynay tareenkan ka shaqeynay anaga ka shaqeynaynay boorkan dhisnay anaga ka shaqeynaynay guriga aad aad guudka loo yaqaan anaga dhisnay airportka ay maanta adduunka uga dhoofaan ka soo degaan anaga dhisnay intaba waxay ahayd Seergalkeeniba noqot balkan meeshii dhisnay ragii iyagu 22 sano uu la joogay Faransiisku ee aan irbad dul gelin 15 sano markuu anaga halkana la joogay waxa soo aan isoo sheegay oo dhan waxay wada hayeen ila dhaqaale oo bilaa aadanku ku noolaan karaan oo ay dawladnimada iyo caasimadnimadu irtiirashay ku abuurantay ayaan anagu dhisnay Faransiisku wuxuu sameeyay maamulkii anaga nooma dhiibin wuxuu keenay nin leeyahay Burhan Bey oo uu ka soo qaaday magaalada Tajoora oo kolkorona sayil laga soo caymadii ayuu halka keenay halka markuu keenay uu magaaladii Beytelbaal u dhisay magaaladina Silig buu ku soo xiray Silig markuu ku soo xiray anagii meesha dhisnay waa naga masaafuriyay waa wax qoran ma been aanu ma sheegay
inta doonta qaadatay anaga waan anaga masaafuriyay iyagina dunida lagu keenay meenta meesha maanta ay ka dhisan yihiin affair tragedy ee Baytul Wali agtiisa ee qoryaha lagu iibin jiray halkaas ka soo degi jireen muliba dadka lagu beeri jiray oo qoran tahay waxa la dad baadiya oo aan fara oo caawsa magaalada caawsa leedahay dalka Itoobiya ku taala iyo magaalada Raaxayta leedahay dalka Eritrea maanta ku taala halkaaba laga soo daad gurin jiray oo halka lagu beeri jiray waana dadka maanta siliga loogu xiray anigana layga masaafuriyay laygu yimiday ee geelaygii loogu yimiday ee loodaydii loogu yimiday ee ceelkaygii loogu yimiday dhulka maanta ee magaalada Jibuuti ku fidayso waxa weeye maadaama tiri waxay ahaan jirtaa arxiba meel aan milixda ka guranno kadibna yacan fariba deganaan jirin maantana cafar degan tahay goorta ay soo degtay ma tahay markaa waqtigii ciise laga masaafuriyay meesha iyaga la soo dejiyey ma iyaga la dejiyey markaa carxiba sagtali waa sida annaga shaqadiiba horta la joojiyey oo berii la kala furfuray oo meesha tareen bay lahayd tareenkii iyo xadiidkii oo dhanba waa la kala furfuray kolkii la kala furfuray iyagii baa loo balaaseeyey oo la soo dejiyey weliba waxa yaab leh arxib baa la yidhi eega hadda iyagaas khashifaya arxib arxib soo dhaweeyaan arxib soo dhawo weeyaan may tareenjeega la soo dhaweeyaa mise ninka wadaniga ee tranjiga la soo dhawaya akay iyagaas maxaa ku dhahay isku markhaati furayo in markhaati cad bay magacaasi ku tahay iyaga in arxib la yidhi soo dhawaada la yidhi meesha lagu soo dhaweeyna dad baa ku soo dhaweeynay oo lahaa markhaati cad bay u yahay mana inkiri karaan maanta inuu halkaa intuu soo fadhiisto u yidhaahdo anoo professor 10% okay 10% bi sidaan ku raacayaa waa wasgaranaya ninkan la hadlayo dhagaa qamburaha kule waa xaweeyaan 10% baan ku iibaan qaba oon kugu xakuma oon kugu soo dhaweeyey ood ku nooshahay ood ku fiicanta ood ku waxbaratay waxaan kaloon sheegayaa halan ka cadaynayaa afarta anu iyaga waxba kama sheegay dad soomaali waa dad muslima oo walaalaheena laakiin qaabka ay u dhaqmayaan weliba dadkooga liidarka ay u dhaqmayaan waa qaab taariikh xumo ku rideysa waa qaab ceeb ku rideysa waa qaab aan jawaab u helin taariikhiyan iyo dadnimo iyo insaaniyad midna ayna u helin jawaab ay jawaab ku bixiyaan ragga saa u hadlayo ee qaabka u hadlayo waxaan u sheegaynaa anfarta Itoobiya degto iyo anfarta Eritrea degto iyo anfarta Jibuuti degto marka saddexda triangle ee gumeystu u qaybiyo loo qaybiyo dhul ahaan kuwa Jibuuti baa ugu yar dad ahaanna kuwa Eritrea ugu yar dhul iyo dad ahaanba kuwa Eritrea ugu badan kuwa Itoobiya ugu badan laakiin inta ay wasiir leeyihiin inta ay ra-iisul wasaare leeyihiin inta ay director leeyihiin inta ay engineer leeyihiin inta ay professor leeyihiin inta ay colonel leeyihiin inta ay general leeyihiin inta ay safiir leeyihiin inta ay culimo awdiin leeyihiin falka la isbarbar dhigo leaderka maanta aan farta u ah ee waxbartay ee iyaga maanta hoggaanka waa ee qurba iyo meel kasta qadiyada aan farta ka hadlay waa intii Jibuuti fiil ku dhalatay ha sheegaan aqoonyahan Eritreana ha sheegaan aqoonyahan Itoobiyaan oo canfara ha sheegaan maalqabeen ha sheegaan colonel ha sheegaan engineer ha sheegaan professor oo Itoobiya ku dhashay ama Eritrea ku dhashay canfara oo qadiyada canfara ka hadlay waa imisa percent 1% maaha waa qadiyada canfarta oo hadlay oo dhan waa canfarta Jibuuti canfarta Jibuuti oo hadlaysay dhamaantood waxay ku dhashay Jibuuti Jibuutina aniga tiriraha u furay anaa inay ku noolaadaan ilaahay ka soo kow waa dhiigaygii waa dhacaankaygii waa muruqaygii waa maskaxdaydii waa ciidaydi meel kasta ay arxiba u bixiyeen amba ay waxdidaabo u bixiyeen qof aniga iga mid ah ku dhashay oo ku dhintay oo ku aasan rida ku dhalatay anaale saca ku dhashay anaale rida ku dhimatay anaale hasha ku aasan anaale ku dhimatay ta ku dhalatay anaale wuxuu dhan anaale iyaga yimiday oo ku beermay oo ku fiican oo ku caafimaad qabo oo haddana raba inay ugu guumaystaan waxa kaloo aan jecelahay inaan ku sii daraa arimaha hadaan wax yar ku sii sado waxa weeyaan marka laga hadlayo ama bini aadamku uu dhulka isku sheeganayo waxa qurux badan in qofka si loojigo aqliyan u fikiro haddii qofka sibi uu si aan tarabaqasha isaga hadlo waxay noqonaysaa dadkii dadan lala hadli karin oo laga aamusay markaad ka aamustina waxay ku moodayaan inaad garhaynin ood waxa leeyahay waxaad ku qaadashalaada saas darteed bay rag waaweyni ku hadlayaan waxa leeyahay waxay doonaan ku hadlayaan oo aan xishoonayn waxaan u sheegaynaa afarta waxaan u sheegaynaa waxa qurux badan mararka qaar in la isku mana sheegto oo la yiraahdo war anagu waan yana waxaaba naga fiicanahay waxa ma iniguna waxaana
maxan ka faa'iiday baa matalan inigu maxan ka faa'iiday anigu wadankii baan ku dhisay 10% sheegaysa baan ku dhisay adu maxaad ii dhistay bal imiga burhaanbay ka soo qaad ila ma cala aaruf waastagaashan sano dad xisaabsatiin sagaashan kan sano wax yar gaaban oo maxamuud xarbi allahu naxariistay oo xil yar isagoo waliba la yariyanay uu ahaa iyo xasan gulay oo maa dhowr laba sano caan ka ahaa lix sano aanba waxaankaas ayaan anagu magacyaal xil xog ahayna dhowr 80 kale sano kale iyaga hayo oo faransiisku ku xigeen uu ahaa komiseer faransiis ah jiray markaas iyaga ku xigeen iyaga xilka haynay maxay qabteen sagaashan sano bal waxay qabteen noo sheega ay noo sheeganayaan ay waddanka u qabteen ee waxbarasho labaadan ka rabnay inay nooga jawaaban taas ha ka jawaaban maxay qabteen sagaashan sano aan fari waddanka haysa xukunke bal waxay qabteen noo sheega ee jid ah ee nolol ah ee waxbarasho ah ee caafimaad ah ee biyo ah ee beer ah bal noo sheega anagu 40 sano joognay 40 sano iska dhe iyaan xilka haynay axmed diidi wuxuu lagu bilaabay alaabna xarita dadku waa haliyeeyay laakiin waa haliyeeyay uma arko waxay lagu bilaabeen isagoo sanadii bar xilka hayay ayuu yidhi waxaan ku dhahay anuu iska ma dhex arkay meeshan uu ka tagay ha ka tagee islaameenkii xabad buu lagu bilaabay 9 nin oo militeerka Jibuuti ayaa lagu dilay maxaan ku dhahay tajoora xabaddu waaga lagu bilaabay 44 sano iyaga kasoo wareegtay bal car sanad aanan buurta mabla ee tajoora lagu dilin nin ciisa hanoo sheegan taasina waa su'aashii saddexaad goormay yacni waa arkay xali dood socoto lalahay dad annaga nagamidi ay lahaayeen aan farta waan dulmayna ayna lahay goormay waqti nasiiyo haddaan qalad bagalay oo dowlad yaroo ordan oo imika dhalatay qalad waa la kari karaa goormay noo dulqaateen inay warda sida nagama filayna awoodda noo qaybi oo nasaxa goormay yidhaan xabad bay nagu bilaabeen xabaddii bay nagu wadaan iyadoo xabad nagu wado oo aan weligeen aan shaans aan wax ku qabana nasiin ayna haddana nagu waxaanu sheeganayna kow jidka isku xidho Jibuuti iyo Tajoora ay halka kasoo wareegay waa ugu yaraan 180 kilometer annagaa dhisnay jidka isku xidha Ubax iyo Tajoora waa 370 kilometer annagaa dhisnay jidka isku xidha Balxa iyo Tajoora waa 120 kilometer annagaa dhisnay boorka Tajoora annagaa dhisnay intan kale ee xogan kale dakhli cala sabax iyo waxaan iskaba dhaafba annaga waxa odhan intaa dhisin intaa caalanka haysanaan dhisnay iyagu intoodii maxay qabteen kan isku xira Jibuuti iyo dakhla waa karantiidkii annaga dhisnay kan carta annaga dhisnay jidka tareenka annaga dhisnay bal beeg waxaan ku sheegay waa inuu ciise fadhiyo waxa soo dhala dhisay ka dhisay bal hadda awood hadaan u yaro noqdo sugow anoo ka dhaxgalaya in awood battery nooma ay sabrano nimay odhanin yaani awoodiidi ka hayay ee daawo intayadii imsa kursi baa jira meeshan oo si wax loo kala qaatay dib awood laga hadlayo waa wax iska macruuf taas marka madaxweynaha laga reebo waxaan u maleynayaa inay 4-6 kursi tahay iyagu dawladnimo iyo wada noolaashi iyo Jibuutiyaannimo iyo waxaan xaqooga buugaantooda kuma qorno iyagu waxay yiraahdeen naga waxaan yiraahdaa Canfar iyo Ciise wax la yiraahdo oo ay nagu sixireen ayay yiraahdeen marka annaga 4-3 baan u maleynayaa 2-3 wax saasaa loo kala qaybsaday yaa loo kala qaatay marka 4-3 iyadu way qaataan leeyahay 2-3 ciisaha iyaa la qaybiyo soomaali wax laga siyaalay waa sax 2-3 ayaa maxaa ku dhahay laba carab aan u maleynayaa iyo saddex hadda dib waa laba bedeli hadda ma hayeen laakiin laba carab iyo saddex gadiburisiya saddex saaq saasaan u maleynayaa inay hayeen marka annaga waxa noo soo hadhaysan u maleynaa 22 inay ahayd wax saas bari hore laakiin hadda waa la iga xogogaalsan yahay marka waxay ka dhigantahay waxa weeyaan iyagu qaab uu yahanaanka ay dawladnimada u horgasho u soo socotay wada noolaasho u soo socdo marna door kama ciyaarin iyagu markasta qoon baaraleel ah oo kasoo horjeeda gobnimada waxaa soo dhaafnay iyaga wii iyo noodi waa la garanayaa iyagu markasta way kasoo horjeedeen gobnimo hadda maanta Jibuutiyaan bay maanta oda ku hayaan Jibuuti maxay ku darsadeen Jibuuti maalin kura uma mudaharaadin maalin kura looma xidhin maalin kura looma masaafirin maalin kura nin lagama dilin maalin kura dhagax Faransiis kumay tuurin Jibuutiyaannimada maxay ku meeriteen Jibuutiyaanta ku hayaan dadka ugu faanayaan xaggay joogeen iyagu markaan aanu calanka sameynay calanka astaantan calanka subax kasta isku taagaan allahu naxariistay aad arkay maxamed xarmiya sameeyey heesan caalanka allah caafiya adeerkii qarshiila sameeyey astaanta qaranka ay adduun ku dhoofaan adeerkii xasan baa sameeyey xasan roobl xaqay ku dhoolaan iyagu
حقي زوجين مين ده هين وحبرتي ومتعلمين وفكر يطلع يتصال يعلم يقوح وحرم كوب بيرين أيه محي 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 يقول بيري أنا تلك كنت أكو شيء غني يعني سكاشة كبرسانت هذا نوبي يلا با محي يقول درس هذا التحسين هو حيكون جرتا وحيابا عن قفك بلا آذن كأن أن لقى قاعدا أما قصب لقى قاعدا دو قفك دوني إنه وحكو درس هذا دو كو درس هذا ما أوران كري ولا إيد دي ديو أنا قصاص رادد بان وحري هل كاسو كري كل كهربا وحبا وقرصون يجا وحبا وقرصون وأنا بلا قصون فرانسيسكا يجا صدو سنة يسلي جوبين صدو سنة كدوال أي أبو خي تجوري يسلي جوبين وحبا يكوي شيئين وحبا يكوي شيئين بقى ملاحكا ميدا دي إنان إنان أنا نقو شقاينو oo ayagu ayba shaqaysanin ba in ayagu wuxuu gaar u lahaadaan bal imi ka eeg su'aalay magaalada Jibuuti way fidaysa sanad kastaba meel bay ku fidaysa intaas oo ay ku socoto hadda inay arta gaadho xagan kala shabeel leebay gaadhe xagan kala duudiya dameer joog baa socota waxa ay ku fidayso waxa weyn waa dhul aanu aan laha anuu ciisa moodan aanu Soomaali aan laha okay iyaga dul bay 90% bay sheeganaan haban u daayabe 90% anu maxaa ka digay seen wadan ku wayeelan kala seen jabuutiyan ku wada noqon kara say aniga iigu dul noolaan karaan oo iyaguna wax ka sabab ku qabanayaan oo afka ugu guraya maxaa ku dhaa macmahaan iyo yaaur iyaguna ii geeracayaan oo imaatidaa u leenayaan iima ogola inaad tu ubu aqal ka dhisato ma ku ogoliin randayna aqal ka dhisato ma lagu ogoliya lagu ma ogola laakiin xaganna siitee kasto la dhiso inta ugu fiican ba iyaga la siinay la lama hadli karay marka meena dulmayaan misma dulmayna taas hadda su'aasha hadda imanaysa wax weyn maxaa dulmka marka la sheegayo xalay oo kale marka dhageysanaysay barnaamijyada noocaas ah ciisa dulmay marka ka nimaano Soomaalinimo ciisa dulmay in dhowri 40 sanadood canfar ahayd ee xaqiiqada ayaan laga dhumanin ee hadalka aad maanta aad soo dhigtay halkaas iyo taariikhda aad ka sheekeynaysid baa ka jawaabaysa saan arkayna waa sida dhalinyaradan waxa weeyaan taariikhdu waxa leeyahay way murgacataa marmaray waxa taariikhdu murgacataa jirto qofku murgacashadu jabka ku xun yahay marka taariikhdan laga sheekeynayo ee dadkan ka sheekeynayaan ujeedooyin kale ee aan sida ragga u soo dubareeri kareynin ee meelaha ka soo hunuunuul waxa weeyaan dhalinyaradii dhigta way murgacay ka murgacataa magay guleeyeen annaga wax dulmayno taariikhda qaldan baan la siiyay ee murgacatay ayaa laga dhaadhiciyay mana fikirayaan wax cid wax u sheegtan may baran waxa laga dhaadhicinayaa oo ceeb looga dhigayaa magaca Anfar iyo Ciisa laga dhaadhicinayaa inay magac sax oo taariikh tahay maaha waa magac la qaldan oo nin Cali Aaruf leeyahay u sameeyay Cali Aarufna uu nool yahay uuna maqlay haduu doono anagu odagaas 90 jirka waxba kama sheegayno waxaan soo sheegaynaa odagaas iyo dadka taageerayaasha inuu taariikhda dadkeena dambi ka galay inuu waxa qurux badan inta uu nool yahay uu afis weydiisto sababtoo ah ee gubaystu noo soo raacay uu la dhibay uu la cubaad uu la dhibaatay ummadeedu uu dulmi ku sameeyay isagii taariikhdiisuba taariikhda reer Burhaan bay hadii laga sheekeyna yaana kama sheekeyn kareyna waxa weeyaan waxyaabo maskaxda ku reeraya qof bini aadan ah oo diiga muslimiinta oo ramada ka shaqeysan jiray oo iibin jiray oo ay qoran tahay iyadoo qoran iyadoo waliba xitaa oraal oo cod la maqlayo in ubadka oromada tajuuro lagu waxa kale lagu silcin jiray oo madalays laga dhigi jiray wax qoran dad taariikhda leh Cali Aaruf Burhaan Bey maaha Anfar waa Turki magaca Beyba ku qof kasta weydiiya waa waxa maanta loo yaqaan commissaire weyn dawladda Cusmaaniinta ayuu commissaire waa ahaa geeska Afrika gaar ahaan Sayla Sayla waxa ka soo saaray Burhaan Bey ee ninkii loodan jiray Cali Sharmaarke oo ah beesha Israaq Xabar Yunis ayaa ka soo saaray oo Ingiriisku dabada ka watay Ingiriiska iyo Faransiisku dhulkeena way ku loolameen magaalada Sayla waa la isku farasaaray isaga waa laga bediyay ninkii Soomaaliga ka bediyay oo ka firxiyay Sayla saasu maxaa ku dhacay tajuurro ku degay buro Faransiis musaa ku noqday Faransiiskuna markii dambe isagu noo keenay annaguna odagii maxaa ku dhacay isaga ka soo wariyay magaalada Sayla annaguna isaga ka seerinay buuga Rishaad Burton bay ku qoranta waxaan aan iska dhoodhoobay ma marka waxa weeyaan dadkan taariikhda foogaa Cali Aaruf maaha Anfar codki Facebookiisa eega abi aad Turkiga 3 sano ka hor u timid oo wareysanayso wuxuu ku leeyahay inkastoo Faransiisku aad leeyahay Turki lagu turjumo la maqleen laakiin dadka Faransiiska yaqaan way maqlayaan anigu Turki baan ahay Cusmaaniyiintii baan ku yiri halkana buu leeyahay Anfarta Cali Aaruf Anfarta ku hayso way iska hadlayaan halka dhageysta codkiisa qofna afkiisa lagama been sheego Facebook ay ku qoran tahay isagoo hadlayo oo nool uuna nool yahay arca farta soo weydiyaan
تكلا وحويان عن فرتن هذا ليسو ما دركت ويلي جنيلة بعد كل درجية يجوا مالين قرة على عارف كل شيء يتلمذهم أم بكريتيكينيو وأن هيرو سفي جديد وجيسي ناسونال عفرة يجداد محب جيسي وكثر أن نقول لله حسن جولادي إسماعيل عمرنا قبر يكو أذا يكو عبارة عفرته أنا حسن جولاد من لعين أنا ولا ديكتاتور بها بدولة على عارف نوع أنا دانا هيروبا واحد كوه لا مسيشين برواقلي كده وشين برواقلي لنا وأنا تاريخ ده مرجعتي ماذا حنا نلقى قبل سويان اللي يريدين أيوة ده هنديكات كون نقداني ما عليه ما له سودان الجرنين هو حكوا لنا المغليين شو ده هذا قلنا ما أنت بس كان مسكح لنا لقى قبل سويان وحي لقوا آخرين جبوسانيتات كلا قد عبيعي كل بكيل لا عايون هو بقول يا عايونا يوم جرنين أو تاريخ تارينين أو كون هنديكات بيوضع نقدان أو دون دونين تاريخ دوري هل كاتي مدي الشخص مجرو يا صحن يا قلدن يا لبدلمي يا ندلمي من مدان أورني وحي لي داون هركا سي قادناي ايغو لا وخبا بارن ايغو خديغو وسداس وسعادي وحوين هاساسا اوغو سي سونهنا كلبا انتي وقتي نو سامحان كسي ودينا هدان ان يرو تلاونا حقن ما كو دادا مانتا حسوق كو كسوده او مدين لو غوماديو وا نوعا سو كلا تاريخ بينتا خاص لو ان جلان لاينا صدخ دا مغالو اد سكول تاسيد مر او نوغو ورنتي غورما اي صدح دن مغالودي اي عفريالتي غورما سومالي لغو سوعشي غورما هدان لغا سيقادا وحا حسوقا انتا لأي محا سببا يبال يسير كورتاك او بال سوغو نوغو ورن اريكا والله سعادي هرطب ما يشاو حقا سعادي قاب كان نوغهد لأينا ما هين انا نوغهد اللوائنا سيكالا او غهد اللو كفي قطدير وعين داد كلا او اريمان او دون دلو لان كيانو قاب كان نوغهد لأينا ما قاب كي meesha waxa ka socda waa xasuuq xasuuq aan inaba caadi ahayn weeyaan waxa ka meeshan ka waday waxana waxa weeyaan waa istirbeeksi ummadan la rabo in la istirbeeso la tartirgeeska afriga laga tartiro saddex magaalo qorana ma ahayn waxa weeyaan maabka ay dadkani soo qoranayeen waxa qorqoranayeen weeyaan saddex gobolka city leeraado laba marka loo qaybiyo ama saddex marka loo qaybiyo qayb kamid ay rabaan laba qaybo kaliya noo gol yihiin waa haday dayagu soo rabaan ugu suurta gasho saddex magaalo wax ku kooban ma aha hadda saddex magaalo qaada saddex magaalo waxa way jidka laamiga ah ee aad isoo biyo dir iyo Djibouti isku xiray ku yaaliin waa la wada og yahay kulli waxa wayan toogu weyn oo ka tabsan kama badno tuulooyin ilaa iska faaruq ay ahaayeen wixii 19 ka dambeeyay 19kii wixii ka dambeeyay ee magaalooyinkani magaalooyin noqdeen ay dad soo degeen ay ganacsi ka beermeen waxa wayan waa dul anagu aan leenahay xoolaha daaqay waa anaga dadka degan waa anaga eelasha laga cabbo anaga cid kasto cidka uu ilaahay abuuro magaalada degan ma jirto marka xamiga iyagu saddexda magaalada ma aha iyaga ragana sheegay waxay ku hadlayaan ay doonayaan marka laaga sheekay erad bay sheeganayaan bikiin bay sheeganayaan afdin bay sheeganayaan malaad ana shinila umbaana ka maqal iyagu sheeganaya marka haday erad ma sheegteen shinila yararna waa inta isku jira wad garanaysaa way sheeganayaan marka magaalooyinkaas oo dhan hadii aan kuwan xadiidka ka bilowno waxa weeyaan horta deewad ogtahay oo Djibouti ila diri dhaba ila adi sababa xadiidka hortiin waxa magaalo ma jirin xadiidka dadka digay ayay magaalooyinkan oo maxaa la bilaabmeen marka cidii xadiidkan dhigtay waa anaga meel kasto maanta magaalo ana markii la dhisay taariikhiyan eel bay hada ma meel laga cabayayd dadkii muruqmaalka ahaa ee kuuliga loo yaqaan ee ka shaqeysan jiray meeshay degan ay raashin ku hirsaneen ba magaalo noqonaysay saasayna magaalo ku noqonaysay matalan Djibouti oo kala dan ku yar soo noqono de magaalada Djibouti ka bilow ila Galiile waa sideed magaalaan u maleen ma jirto meel kale oo magaalo oo Djibouti oo dariiq uu maro sideed magaalada ay ka dhisantay ma jirto marka waxaan ka walaa yana nolosha magaalo ku beeranta waxa magaalada timada nolol la timada ay waxbarasho timada aqoon timada marka anagu aqoon iyo nolol baan beernay markaan Djibouti qura oo 100 km aan sideed magaalo ka dhisnay xagan kalena waxa weyn geeyna ila maxaa ku dhadaa meesha la yiraahdo Mithaara anaga degno waa iyaguna maxaa dhowr iyo 20 magaalo weyn anaga intoo dhan ba dhisnay dhowr iyo 20 ka magaalo magaalada Hawasho kale ay 4 soo gashaa inta kale oo dhan iyagu shaqo kuma leh marka maxay ku oranayaan magaaladan erar baan matan leh marka ku jiraa erar waa dhig horta waa dhig magaceed madixda ilaahay jireen isla magaalada ilaahay jireen ma kala cadeyn karaan afdan ma wada laakiin shugo
المحل أقدرت أقول إنه رير لي هي محي يعني استانو أم حامر كي لو قلت قال لو قرت لي رير كاسا دول كنت قال لو قرا خرا وحال لو قرت أنت دول كاسا خوشة شيء ولا دول إله هي بس كله عندنا دول كا إثيوبيا كترسيا بس دول كي ودور كم دول كو دول في إثيوبيا إثيوبيا مركو يعني قف كدجم بس كله قف أم بحولها داقة أم ببير دا أم ببير كله يا بس كله حولها نتيجة داقة أنا إيل كان حولك يا حبيان إدي ودوي مركا كا يا حبي يسا بس كله هذي بير تاني بير تقف كذا بس كله دوسر الدولة دي بقى معمولة مجالا هذي تاني دي ودسكعب بيدي حافظها يتكلم بيجي مغاحيش كويل تب كله إن قفك المغاحي كله هذو كريستين ما هنا هذيك القفك دسمة دسمة بس كله هي مجالا بس كله مركا دت كان عنفرتا بالكب بلو جيبوتي كب بلو إلى متاهرة هو هواش مركا اللي جربه ويني جي مارك أقل عنفر إليه مارك ويني جي مارك أقل عنفر لقاط ولا ليه مجالا عنفر بلا هنجر ولا لقاط waxaan ku yiri tareen ka horti magaalada ma jirin dulku dad noomaad oo isku gurguru aha magaalada si magaalo ku noqotayna dadkii shaqaalaha ahaayeen tareenka dhisay ayaa meesha digay oo biyo biyo looga dhisay xaalay guriga ka sameysteen pando iyo waxa la raa oo raashin yar ilaa ay ka yimsadaan si magaalo ku noqotay ku degeen marka iyagu haday dadka xayis la dhisay kamid ahaayeen dadka iyay kamid noqon lahaayeen xadiid kamid dhisin oo rag shaqaba ma haba ana ayiga ma aha laakiin xafarta dad shaqa ma aha inkam sababta ay cunqafiya cadeeyti iyo garbaciisa ugu dooday wax kala ma aha arwaas ka fahmaya waxay rabaan dhulka dhisan ee tukanada iyo maadaarada iyo madrasadaha iyo masajidada dhisan in la soo dejiyo oo anagana nooga raro ay sidoo hoos fadhiisan ay riyo ka dhisko oo siyaaran bay rabaan wax kala ma aha ma dhisan karaan may dhistaan wayna ag joogaan may dhistaan iyaga weydii wayna dhageysanayaan barbal dhista dhaha waa ka intaas leegtiina tiro leegtiina 1 مليون baa sheegteen oo waxaan yahayna sheegteen dhista magaalo aan aragne walaal aan si darro hadii qoomadan ay waxba dhisan kareynin oo markii waxa dhisan ay ku dhamaacayaan dul haday tahay iyo magaalo haday tahay iyo haday tahay nataqan xuduud iyo waxyaabaha iyo beero wax kasta haday yadeen anagu waxaan doonayna qasab inaan ku qaadano anagu waxba aan ka qabsanin ama aan gacan ka geysan meeshaas waxna ma sameysanayno waxa iyaga isfadhi halkaas oo isdhigay in ay dadka marka ay ku qaqabsadaan wax ay leeyihiin ma aha dulmi su'aali ku socdaan baadil bay ku socdaan baadil kula ma guuleysto ma if iyo akhri midna ma guuleysanayo waxayna u guuleysanayn dagaalkaasi maanta ay ku wadaan waxa weeyaan yaani waxyaabaha iyaab kale dagaalkaasi dadku 4 sano socdaa 3 sano socdaa maya anuu waxaan aaminsanahay dagaalka 18 sano socdaa 2003 ayay bilaabeen dagaalka qaabkii hore ee noomaadka hadeen sireeriyeenay ee aan meelaha xoolaha kala qaadqaadayna ka duwan ee dawladaysan ee qaabka uu socdo qaabkan ee lagu cusub u socdo 2003 uu bilaabmay wuxuuna ka bilaabmay meesha maanta gowracan la ilaahay ee magaalada Garbaciis agteeda halkii 18 sano ka bilaabmay ka hor ka bilaabmay ayuu maanta joogaa maxay u guuleysan laayeen balaayeen saaxiibada waxaan ku sheegay oo yaab la waxa weeyaan dadkan ee sharci dawladda wax kuma rabaan oo hadii sharci dawladda ku rabo dawladda Itoobiya iyaga u eexatay baarka ofid waxay sameeyeen sharci la yiraahdo dastuurka federaalka qodob ay soo saartay la yiraahdo qodobka 93 waxa weeyaan waxa la yiri dawladdan waa federaal ee qoomiyaday ku kala xiray ku saleysan tahay qoomiyad kastaba halka ay digto ayay leedahay oo calanka looga taagaya meeshii doodi ka timaaday conflict ka yimaadana aftiba laga qaadaya sidaa qoran marka saddexdan ama dhulkan imika dagaal ku socdo qodobka ima boqoseeba sababtoo ah cid iyagu way sheeganayaan oo annaga ay leeyihiin laakiin cid kama degano nimanka tigreega iyaga beerka u fidiya maanta inkaarta ku dhacday marka imaneen annaga noogu yimaadeen iyaga uga iman marka qodob meeshan quseeyo oo loo cuskan karo kii dastuuriga ma jiro kii dawliga ma jiro kii insaaniyadda ma jirto waxba meeshan waxa liyi wax loo ay u cuskanaya raggan ma jirto oo anahayn dhulkan anaale bax xoo ku bax bal waxa wixii oo dhan marka la iska soo qabtay waxa la okay indhaha la iska qabtay sharcigii in dadka loo lagu kala wada waa loo diiday annaga afkana naga xiray gacmahana naga xiray indhahana naga xiray waxraha arkina waxraha ururina waxraha maqlina xadhaqdhaqaaqina la leeyay saddexdaas magaalo iyo waxa hoos iman oo dhan kililka afarta nigu dareenaa baa leeyay dadkii laba u kala qays u kala jabeen
maadaama ninkii gobolka xukumi jiray Cabdi Ilaahay loo injiro oo inkaarta isla ku dhacdo qof kasto beeshana ma dadka uquba ka galay isay ku noqotaa taana hal la socdaan Cabdi Ilaahay ku jirana waa arkayna tigray in hal ku dhaawo arkayna waayo xukumi anaga naga galeen xukumada naga galeen ba Cabdi Ilaahay iyo tigray in ku dhaacday nimankii dhulkeena u galo dhan maanta qof nool kuma jiro kan nool la filicmo ku nool yahay marka nimankii sidaas sameeyay afar hoosta naga giriyay afar inay dad ahayn oo insaaniyad garanayn oo ibn aadan garanayn oo ay siyaasad garanayn oo ay qabiil xeelad garanayn oo waxay garaneen ayna jirin waxa weeyaan anu sidaa markaan leeyahay aadayntedii baan ahay ambaha aroodaan ama cirka u duuraan waxa weeyaan dadka sida loogu galay ee masaakiinta ee saddexda tuulo ah saddexda tuulo hadii la isugu geeyay dadka degan ay maamuli kareen ayay ismaamuli kari waayeen ay soo dhaweysan kari waayeen 12 qodob baa loo qorqoray beenbeena 12 qodob ku dhaqaaleeyay waxa kamid ah tuulo kastaa saddex tuulo soddon booliis oo qora waxa la yiri shaqaale yar hoosaa deer oo qora maxkamad yar hoosaa deer oo qora isgoolada inay af Soomaali ku dhigtaan oo ogolaada ceelal u qoda waxa la yiri xoolo dhaqatani beerilii u sameeyay wax barashada iyo biyo u soo saara inta oo dhan dawladda federaalka bixinayso oo iyaga nin soo marinaysa inigu sii yeelay maamul yarna maamul hoosaa yarna u sameeyay siyaasad lagu heshiiyay kolkii shirka si loo kala dareereba saddexdii magaalada garbaciisa way ku dareen meel leedahay barta cundufana waxay ku dareen meel leedahay gawaani adeytana waxay ku dareen meel leedahay loogiya hadda eeg markii way ka kala baxeen booliiska hawada ka saareen booliis iyagu leeyeen bay keensadeen iskooladii way xireen madrasadii way xireen masaajidii way xireen biyihii way xireen dhulkii biyuhu joogsanay dhijaamaha loo yaqaanay biyaha roobku joogsanay afka ka faruureen eelashii maxaa eelashii kuwii riigaha way daboolay kuwii kalena way burburiyeen way oodeen maxaa kale waxay kala sameeyeen dhulkii dhirta ah ee cawska wuxuu ka bixiyay hawlaha abaaraha ka soo dhayeen way gubeen waxaa soo dhan waxaan been sheegay ma codkayga wala dhageysanaya been kuma dhahay waa wax kuma iyagoo waxna ma dhisayaan wixii dhisnaan way baabi'inayaan way burburinayaan wixii oo dhan xaasidnimada weliba waxay sumeeyeen wallahi nin baan maalin xasuustaa waxaan xasuustaa intay waxaan badhicin ninkii madaxweyne Cabdi Xakiim la oran jiray maruu noor Ameerika tagay wuxuu yidhi konton gunoog way duuban tahay waa arkitin konton gunoog guri aan dhisaynaa buu yidhi marka waa ninaan qaraabanaha magaalada inta mid degan ama kuwa waran konton gunoog guri baan inay dhisay ka waran markaa buu yidhi intuu qasliyo wuxuu yidhi inay saqafri baa la qodaa madi jiraahdi markaa waxaan ku dhahay waxaan uga jeedaa buu yidhi konton kun oo qabri baan qodnay markaa wuxuu yidhi maxaa dhacay wuxuu yidhi biyaha aan cabayna buu yidhi booyada noo keeno booyadahaas way sumaysan yihiin hooyo kasta oo uur leh amba dhashay amba iyadaa dhimata amba ilmihii baa dhimanaya buu yidhi hooyo biyo sumaysan bay cabaysaa cunto xumi iyo macluul iyo gaajo u dhimanaysaa buu yidhi magaalada dadka degan iyo inta xabaalaha ku guran inta xabaalaha ku guran oo hooyo iyo ilmihiigu israacay u badan buu yidhi wayna socdaan run waxay ka dhigantaa taasi waa la sumaynayaa ummadii ma ragga ma qoomiyadda intaa la-eg ee saddexdaa waddan degto ee muslimka kula sheeganayso ee aan soo sheegnay ee dhulkeeni nagula nool ee fuulka furunka nala cuno ee aan jaarka nahay wax wada baranno ee saddexdaa tuulo ee la hoos geeyey maamuli kari waayey ee soo dhaweysan kari waayey ee hadday doonaan awood iyo dhaqaale iyo tiro ku muqulin kari waayey ma dadkaasa dad la noolaado oo aan leena maanta leena afar waan dulinna kule sideed ku dulintay jaahil baa tahay sideed ku dulintay afar marka saddex tuulo la hoos geeyey oo dad masaakiina oo reer baadiyo u badan oo waxna akhriyay waxna qorin lagu hoos geeyey ee aad maxaan ku dhahday maamuli kari weyday ee aad xasuuqaysay eed kasban kari weyday sideed aad ku dulintay afar sideed ku dulintay saan nooga jawaabsay saan ku dulinay isagu marka su-aal waynu ka jawaabo sadexay isku haystaa yacni inuu markaa wax kala garanayo cadaalad ka shaqaynayo uu leeyahay anigu taa sheegayaa cadaalad baan ku hadlayaayo waa la dulmay dadkan deed qaar fara badan oo aaminsana way jiraan oo markaa odhanaya haa waa run oo waa na dulmay qaarna waxay leeyihiin uu dee sidaa ha ugu sheekeeyay dadkooga heeso wax dulama meesha ma jiray annagaa wax qabsan weyn oo dad wax qabsada ma nihiin dad shaqana ma nihiin dad wax dhisana ma nihiin wixii dadku dhistaan iyo wixii dadku qabsadaan waa ku dhamaacnaa marka dambe waa sidaas wax kale looma doodoonay waa sidaa weyaan qodan waxba kugu darsan oo magaalada ay leedahay yaxna maceel baa kaaga qodan maya meeshan ceel kama qodno saddexdan magaalada meel ceel adeytiyo kale webigu meelaha dhowr boqol mitir u maraa inta kale webi kuma yaallo meel biyara maaha oo xooluhu biyo ka cabaan waa meel oomana ah waa meel saxara ah waa meel ku fiican marka
guriga laga kala guuro marka jiilalkii madana ay isu soo degaan oo roobabkii marka cawskii guga baxay ay xoolo ka cunaan bay ahayd oo aan biyo lahayn oo waxba lahayn biyo dadka xoog bay meesha ku dhisteen xoog bay ku dhisteen dadkani xoog iyo rafaad iyo dulqaad bay ku dhisteen ay iyagu leeyihiin ay sameysteen haddii iyagu leeyihiin waxay ku leeyihiin 4,000 sano jirna 4,000 sano magaalo jirta mayna tusaan 4,000 sano jirnaayo qoomiyad gabowdaan nahayo gabadh Lucy leela naga dhalatayo dadbay soo qoraan awraadkaagii magaaladad alhaydan kaa qaatay alwaaqay aan farhanno sheegto ceelka ay qodeen aan ka qaadanay iyo magaalada ay lahaayeen dhisnayda camirnayda ka qaadanay hadna tusaan hanno sheegaan ma sheegi karaan waan lahayn ay guleeyeen buug bay soo qaadanayeen maxaan ku dhahay reer galbeedkii qoreen ka aan hayna ka badan laakiin kulamo doodi karaan way baxsanayaan way baxsanayaan buugaan ku sheegay aan bilowgii kasoo sheegnay ha akhristaan oo ha qoraano inta magaalo ee sagaalo dusheeda ah amba inta buurood ee magaceega lahayd ee maantana aan ogeyn ee ay ka mid tahay goobacad baa ka mid ah goobacad waa af soomaali iminkana saldanada beesha debina degan waa af soomaali waa goobacad 4,000 way qoran tahay faransiiskii dhulka xukumaya qoray maanta goobacad ciisi waa laga tiro batay 2,500 oo canfara oo danaakiila soo weerartay ciisin oo laga tiro bato ciisa uu ka tegay meesha ba ku qoran iyaga naga qaad annagu maan calaacalayna war annagu rag baan nahay meel haddiina naga qaatana waan samirnaa waan iska tagnaa haddii aan meel qaadanana annaga leh intaad qaadateen ku jooga intaan niga qaadanay annagu waxba nigama qaadana haddii laakiin dhul aad beri magac u bixiseen oo bageelnii daaqay annaga maanta magaalo ka dhiganay haddaad rabtiin soo deg ahal wasaan annagu cuqdad nigama qabne kaalay soo dega oo nala dega magaalada aad wada sheeganeysiin canbar waxa degna amhaara degan oroma degan tigreeba degan qoomiyad kale degan iyaga maxaa u diiday inay soo degaan baska madig ma dhisan karaan waxay rabaan aqal dhisan in looga saaro oo sidii Jabuuti siliga loogu xidhay in saddexda magaalada siliga loogu xidhay rabaan tigreega siliga ugu xidho tigreega sidii ugu ballan qaaday ilaahay baa siliga ku xidhay ha ma soconayso in Jabuuti silig loogu xidho la soo dejiye annagana la nagu daadiyo maxaa qaba banka giriyaad iyo banka habaqna nagu daadiyo oo haadkii waraabaha nacuno taariikhdaas way soo dhamaatay maantana haad kale nacuno maayo aanba waan dhimanayna oo waan dhamaanayna ama saddexda magaalo annaga ala silig naga tigreega ku xidhila ilaahay baa silig ku xidhay saa ugu sheega asay tahay asay tahay wax yar hadaan su'aal dib ugu yara noqdo 110 halkaas maad ixtiraafsan tahay 110 in uu ciisuhu dego markaan ka nimaadno dee qoomiyad soomaaliyeed isagu sii u yidhi waxaa degi jirtay meeshani reere kale oo la yiraahdo Gedabuurti iyo Isaaq iyo Daarood ciise meesha ma degi jirin adigu waxaaba tiri 110 buu ciise degay ma ixtiraafsan tahay 110 mise sida shuyuuqda kale ee baryahan dambe iyaguna facebookyada soo fariistay yidhaahda 130 baan anagu ahayn 107 afar baa lahayd qaarkood 108 ay siiyaan adigu intee fiil lahayd dadkan qoomiyadan ciise dhulkan iyagana loogu yimiday su'aalay arrimo su'aalu marka noocaas oo kale yihiin maxaan ku dhaadaay lagaba jawaabo su'aal xun jawaab ma la odhan jiray ninka anigu waan dhageystay afti afti baad yihiin buuri yaan maqlay waan dhageysanayay af soomaaliga ku hadlayo horta leeyahay af soomaali fiican yaqaana maaha waxaan ku hadlayo waa dad waa loo soo dhiibay anigu iska fahmayaa waa loo soo dhiibay ka wareysanay u soo dhiibay waana falsafad kale wuxuu baafinay uu faafinay ismana garanayo marka waxa weeyaan dhulkan seergal tanaakil iyo seergal soomaali intay ahayd baa ayaa qoran intaan kala degayna qoran buugaanta aan ii sheegay kala qoran haddii xuduud la sameeyo oo leedahay intan anaga la intan aniga la leedahay macnaheedu waxa weeyaan wadanka Jabuuti leedahay ma jirayo waxa qorax badan inuu qofku si aan talagtiila u hadlo oo qaabkan u hadlayo qaabkan u hadlayo golay isagay u taala laakiin aanu ma aaminsani waxaan aaminsanahay wadanka Jabuuti baa leeyahay canfurtu labada wadan bay degay labada gobolad oo bixiyo tajuure iyo degan yihiin dantay ku qabaan Ilaahay u barakeeyo haday xaq tagayaan ay xaq noo baneen way ba fiicnaan lahayd oo iyagu dhinacay nolol ka sameysanayaan ay xaq noo dhibireenayaan way ba fiicnaad gobolkaas iyay degan yihiin gobolka dhiqay laba la wada degaa oo majority-giisa ana dego gobolka Cartana ana iska dego marka gobolku waa magaalada Jabuuti nadee iyagu wada gaafta arbayt maxaa la yiraa oo shaqaale muruqmaal ay ku joogaan ku yimaadeen waa sida magaalo kasta caasimada ay noqotay waa sida xamaray ahayd ama magaalo kasta ay noqotay hadii ilaahay nabadaas aan ku wada joogno iyo ilaahay noo astro laakiin hadii ay qaabkay u hadlayaan inay wax burburiyaan ay rabaan ay tahay
jabuuti burburi maayse kiimi doon baa iska saxunayo marka dadka caynka u hadlaya professorada sheeganayo waxa ka dhaxadlay waa dadka wareysanaya isaga ma aha waxa ka dhaxadlay waa qofka wareysanaya la fadhiyo falsafada iyo sunka uu faafinayo qofka wareysanaya weeyaan ma aha isaga marka xanuunka markii la daweeyay nabarka lama dabeeyay waxa la doodoonaa sababta nabarkani ku yimid marka ka dambeeyo dabada ka fadhiyay wareysiga uu soo dhiibay inta uu wareysiga ka qaadan kelimaadkan iyo eriyadan oo ku hadlay sabax xafidsiinayo isna ma fahmayo ninkan isduu hadlay af Soomaali ma garanayo dhuuxa iyo nuxurkana ma fahmayo wixii loo soo sheegay iska sheegaya marka annagu haddaan isagana iyo isaga ku mashquula maaha waxa weeyaan dadkan beelahan Soomaalidu sheegayana annagu sida u fikirayna uma fikirayna waxa Jabuuti baa leedahay annagu dadkii waddankan xil ka saarnay haddaan nahay xil baa naga saaran dadkana waa dad marti oo maati ay noo yihiin inaan dhowrno oon cadaalad u sameyno annaga nagu nala haboon intii taalkeena waxa weeyaan waa la wadaa waa sababta aan rajiimkan Jabuuti jira annagu mucaaradkagu nahay in wax la saxla doonayo hadday wax nala sixi lahaayeen annagii bay toos noo weerarayaan oo maxaa ku dhadaay waxa nagu qasbayaan inaan rajiimkii taageerno ilaa saasay wadaan sene waxa wadaan waxa weeyaan waxa oranayna anaga de rajiimkii ma taageerayna haddii sidan ma sheegad u tah oo inna meesha rajiim ujeed ma aheyn waxa weeyaan waa dad ujeed qoomiyad baa loo jeedaa reer gaara loo jeedaa marka reerkii gaarka de xayawaan ma aha waxa noqonaysaa ninkii rajiimka u jeeda midalan wuxuu kugu marmarsiyoodaa anigu waxa ka soo orday maxaa ku dhahay rajiimka Jabuuti Faransiiskan yaan qaxooti weydiistay kadibna rajiimkii kama hadlay reer buu weeraraya waxaan kala u sheegayaa dadkani oo halkan ka xasuusinaya adaga dalkani Faransiis iyaga keena afarto dibta uu Faransiisku noo keensaday wuxuu dhibaato noo geeyay wuxuu dad naga dilay wuxuu fasaad noo keenay wuxuu dhaqanka iyo diinteedii fasaadiyay oo ilaa maanta nagu wado ilaahay afar buu diinaa waa iyaga noo keenay cid kastoo annaga la fasaadisana ilaahay uu fasaadiyaa waxaan ka wadaa dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee adduunka Faransiiska inkaarba ku dhacday inkaarteedii baa ku dhacday labada waa la qabsado waa la karbaasho oo aad garanaysiin caasimadiisii wixii dhulkiisii oo dhamaa lagu yaa lagu ayaa lagu damaashaad oo la socotiin iyaa u gurmadahay su'aal iyaa u gurmaday Faransiiska balan shaqada taariikhda hay de iyaa u gurmaday garan battalion Soomaaliyeen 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 wiilal ay radeenayaan adeerka ay radeenayaan ma ay wax ka dagaalamay Alsaas iyo Strasbourg iyo Frankfurt oo degantay si wanaag ha marka iyagu waxa ay joogaan afarta la Faransiis baa imi ka soo ordayaan magagaliye weydiisanayaan ay ka soo dhex dhodhoonayaan sida caruurta annagu Faransiiska dhan baan u gurmano badbaadinay xageed markaa joogteen inagu bal weydiiye xageed joogteen hodiya qofku waa inuu ka muuqda wax kasta oo adduunka ka dhacay wanaa nin ragata ka muuqata marna waa inaa la isdila marna waa inaa la heshiiyaa oo dadku way heshiiyaan marna way isdilaan heshiisna ma rabaan dagaalna ma rabaan waxa lii waxay ku rooyeen ma naqaan Faransiiska ku soo dhodhoonayaan ay ka soo dhex qaylayaan ayaan anagu u gargaarnay oo aan u caawinay oo naasiga Jarmal ka saarnay iyo naxsan ha marka dadkan bal waxay isku fiirsadaan qof ay hadlayaan dadkan isku dhereerina cid ay yihiin ay soo ordayaan ay wiliina tigreey dad oo dabada ka soo galayaan tigreeyga kale soo kaxaysteen soo wax baraw Faransiiskii la sheegay war ilaahay isku xira oo annaga iswada annaga jaha ah oo wax isla leh oo wadaag ah oo aan u sheegayna aan u sheegayna aan ku celcelinayna war annaga isku ran haddaad doontid saddexda magaalo soo dega oo dhinac nagala soo oo nagala soo dega oo nala noolaada oo nolol nala sameeyo oo masaajid nala dhisa oo majlisad nala dhisa oo masaajid oo wax kasta nala dhisa nolosha nala qabta laakiin waa ku dili oo kaama hadhayo ilaahay wax dilo wanaagsan waxa weeyaan mudabayn hadii aad wax ku dareenin waxaan jeclaan lahaa inaad baaq u dirtid beesha Soomaaliyeed siiba beesha Ciise Weyne ee degan saddexda magaalo iyo sidoo kale Jabuuti aniga halkayga waxaan leeyahay taariikh maanta kulli hadii la gudagalo ma dhamaanayso waxaan ku koobi lahayn maanta intaas wixii ay taariikh iyagu ahayaan ee buugaag ku qoreenna halkan ha soo dhigaan waa su'aalaha intii badnayd maanta halkaas soo dhigtay in laga soo jawaabaan jecelnahay wax daliil ah oo buugaag idinku qoran hor dhigaan leenahay afoon nooga sheegina annaguna waan haynaa daliilkeedii iyo buugaagtay ku qornaayeen iyo raggii qorayba waa canfar waxaan la hadlayo
باشا يسوينا أداء كودين يا لبضة لنعبة واحد باق قدري كيت ولاك سوق صدقوا وانكو السلامة واحد هناك باق قدري يا دبمان أمد الصومالية باق يقعد دقيسين يسو قارهان باشا يسا هداد غربة جوكتين يا هداد ديبادة جوكتين با قبل كي ستي وادر كيسين مانتا مشاقة كتاقن دباتا كتاقن واحد سوق بيرتي صدح جي او لقا عودي بالله استعام با إله لقا بريو او اح علي أبار iyo dab iyo cod wax kasta isugu wada beereen halka meesha mashiiba ka taagan dadkaas oo ma yeeraan cid u hadasho male af hayeen male sabr cid soo qaada male wariyeyaal ma joogan aqoon yahan ma joogo waa dad noomaad oo masaakiin oo reer baadiyo badan dadkaasi geesinimo muujiyeen way dhabaradeeyeen 18 sano ayay qoomiyada inta leeyeen kasoo sheekeynay jilbaha u dhigan jilbaha dhanka ugu jiireen halkii ay maanta halkii ay joogan dhufis ku jiraan dadkaasi maanta waxay niga baahayeen heel iyo waxay abaar kulul ba ku jirto ay xoolii maanta gaajo u dhimanaan dadkii baan ku xigi doono waxaan niga bareyna oo aan niga baaqayna gaar ahaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga gaar ahaan shirka Jabuuti warshalay shabaariicda Jabuuti waxa laga urunay wax la yiraahdo dankaliya oo lacagna niga urunay oo xaafadaha la maray oo aan laga gabanayn oo nin leeyahay doktor Abate urunay oo adarkayseen daraa bulshada ka urunay oo ku dhawaaqay u lahaa ummadiina dankaliya u soo ururiya waray niguna ummadiina ciisiya u soo ururiya oo soo gargaara oo ummada baad iyo biyo iyo meelay dhaxanta iyo dabeylaha iyo hanfiga koos galaan u bulbuula oo hay'adaha caalamiga ee wadanadiina jooga anagu kuwa qurbaha jooga hadaan la hadal la waxay leeyeen wakiil ba halkaan noo joogay meel kasta baan nagu jiraa ku halkaan nila joogo ee tusiya oo dadka u gurmada dadka u gurmada inta qurba joogtuna awalba way dadaalayeen dadaalkiina si laba laaba saasan odhan lahaa baq labada danku weydiisto walaalkii sugoow adiga oo mar warba carabka ku dhufanaya aan anagu hadaan beesha ciisaweynana waxaan ka soo jeednaa qoomiyada Soomaalida maadaama Soomaali ka soo jeedno Soomaalidu waa isku baahan yihiin inay caawiyaan ay tahay walaal aan ay yihiin wariyahan dambe aad bay u gabeen Soomaalidu in ay ciisaas garab taagaan kii soo sarakacay damir yar yeesha xitaa baraha bulshada ka hadla ee yiraahda halato society oo dad walaalahayeen gadaal baa laga looga imanayaayo oo wax kaloon baa lagu sheekeynayaa marka uu bay leeyihiin anaga inteeda aanu looga guraxba nigama galnaciisa iyo afariyaga isla hay jilaan marka dadka Soomaalida ah ee siiba degan Ethiopia maxaad u dir lahayd maanta baaqiyagan dadkaas waa ku celinaya marka dadkaas waxaan u dirayaa dadkaas waa dad Soomaaliyeed dadkaas waxay la dagaalamayaan waa kilil ma aha dadkani niyamana baahneen cidna uma baahneen ilaahay cidana aheyn uma baahneen waxay ahaayeen dadkaas dad noomaad oo xeelo dhaqata oo dagaal yahayna oo muruqooga wax iska celiyo oo aan weligood la soo caban iyagoo laga caawdo maahina maanta dadkaasi dhibaatada lagu hayo waxa weeyaan waxa lagu xisaabiyay wax la yiraahdo kilil dadkoodii wax garadka ahaa dadkoodii aqoonyahanka ahaa dadkoodii oo dhan waxa la geeyay magaalada Jigjiga iyo magaalada Ladadiri dhaba qaarna waxay furun iyo faran u doonteen dalka Jabuuti la yiraahdo dadkaasi waa dad la dayacay ummada Soomaalidu ha fahamto meesha waxa ka socday maaha dagaalkani dagaal beel iyo beel ah maaha waa qoomiyad canfar leedaa oo saddex wadan ka timiday oo qoomiyad Soomaalida ku duuleyso magaca ay ku dagaalamayna waa kilil kililka canfarta ayay ku dagaalamayna qoomiyada canfarta anaga dadkani city dadkii matelayay ee u dagaalamilaa la hadli lahaa waxay joogan Jigjiga waxay ixtiraamayaan oo ay u dhaqmayaan sidii waxay maamulka qayb ka yihiin maamulkiina hawshiisi kama muuqdo maamulkaas Jigjiga joogo waan arkayna ninkii aag jirno hamaan oo hadlayay sida ugu hadlayay waa siilo jilicsan waan arkayna meesha habaysanaan ba ka jirto shirqool ba ka jirto dadkeegii loo gurmin lahaa masaakiinta kuwii u soo gurmaday ayaa lagu dulxa suuqay arinta hoostan ka xariiqayna anagu hadaan dadkii deegaanka waan ka xunnaa waxa meesha ka dhacay dadkii waalidada ah ee wiilasha Soomaaliyeed ee meesha kul eeday waan tacsiyeena waalidadii ay ka baxeen waxa la leeyahay Samir iyo Iban waa wiilasheedii waa walaalahaya way noo soo gurmadeen biyaq iyo caanaq iyo caleen baan la daba taagneen laakiin waa la shirqoolay waa la shirqoolay waa la shirqoolay sidaana ma aheyn si aan ka filaynay ma aha dhaqan Soomaaliyeed geesinimadii Soomaaliyeed iyo dagaalyahan nimadii Soomaaliyeed halka dhaawac weyn ba ka soo gaaray waxa meesha waxa sameeyna waa maamulka Jigjiga ka jira oo xaqjir iyo ninka inaadeerkii tuur leeyahay ay mas'uul ka yihiin weeyaan waxa meesha ka mas'uulka iyo madaxa meel ka sareeyso la taabtay ma jirto iyaga arrinta ka mas'uula
ceebta iyo iskandaalka maanta Soomaali dul hagoogeyso jigjiga ka masuula annagu tan dadkii deegaanka nahay laba dhibood baan ugu dhacday dibtii dagaalka ceebta nagaga daran ku aan gurmad ka rajaynaynay ayaan anagu iyagu gurmaneena waa markii afraad ee aan u gurmaneena wiilashi meesha la keenay waa shirqool waa shirqool waa shirqool si wanaagsan aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad arkay sida waxa weeyaan dadka dhintay dhammaantood hadday yihiin dadkii degaankii ee gobolka city iyo hadday yihiin askartii u soo gurmatay gobolka filinka shabaab ka timiday intaba waxaan leenahay allah awooda naxariisto naxariistana allah siiyo inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun aada iyo aada baad ugu mahadsan tahay baaqa aad ka soo jawaabtay walaalkay sida iyo sida wanaagsan ee taariikhda u kala dhigtay maqal dambe insha allah iyo taariikho balbalaaran oo aada u wanaagsan oon kaa maqli doono dhammaan ku xidhiidayaasha radio city soogaad iyo dhegeystayaashoodaba waxaan le iyagana aada iyo aad baad u mahadsan tihiin ismaqal dambe oo wanaagsan iyo barnaamijyo noocee oo kale ah waxaan isaga tegaynaa dhammaantiin nabadgelyo iyo amaano allah dhalay falantiyeerka dalkii ahaaye faalkaay la wareegayeen inay fadhaysteen odayadeeyo nabdigu feedhaanu uga tegayo dhuka faroo degayso uma maqal artaagan oo sidatay sageel toobiyaanka dalkii ahaaye oodadii oo xiraynayeen teblo baas lala meertay tirada dheega ka gaadhayeen aarmaanta dheeraan baa la dhigayoo tira la gaadhayn baa ku qoran agatigeyga kuweeyaan aar teblo baas wiil qaadanayo toosadiaa ugu rooriyo taataaxoo waa imale aartoorun beeshaaw la baxaan taabirowee koow gool odaygan tooska yar fadhie taaladeeso dayaarsan tahaye tiraaddeed aan buuxinayn aarmaaniga adigu tuujisaa sida maraakiib xoodi weyna sida masooyinka diilimaad sida maroodi carbaadhiyooyo waa la maagay haddee barlade alameerow dhulka noogu bixe qorcaara meela kolkuu ku soo fiyo baddani coodiga weyne caaribaysa kolkuu indhadabaani canaanigu siiliqo maanta sowga cadhaysan maaye aar kolkuu cantuugaba cawsgaciyey dilanyariya buurtii madane waar caweya ciidii gadhmalo qalaaliya qolka caanadiid barki yariya buurtii ayelo dhulgaalkee qaymaalaa iyo qoryabkee lagu daaqi jirana sidaabladow qalaalsanooyoo winimadii ku qayaasanaaye qaldhidangeerka ku geyni jiray ee qol fidfeedha ka duulin jiray qorigu feedha ka feydanaana alla qabrinuu qabasowma maqal ciidda kuwii u dadaali jiray caariyo washalaa la dilay oonsidayda kuwiiyaha iyo caalidaan arxoonsidayda nikiyaha iyo caalidaan fiiraan leyn iyo aar caymad baa dunidii ku hadhay caadilkii yownuu gargaar addanta dhaco tabku kuu baxaayo dilmadu ay tira koob lahayn dabdharaareed iiga dhiga meel jalay door laysu galayo dabgacad ceeddee laysu ridayo mawjuu dibadeegayaa loo dega degaysan waraabeeyo aar dawiciyaaday dergeen mayd waraabaan deeyayo madixiyo diirkiilayaalo macawjeedka kulaalan taayunboo malaa malay miitiyo sida waxaan miiraajnahay oo niig wareega dalko weeli alla miirow dhulka nuugu bixi war waa dhawaad meel la isku galayo weerarkii aarkii la dilayna weerar daac mawdkiisu yaalo cidibay wareysanayno mawdka dhaacaankii ka tegayna madaxa tiirinnikii la yaaba matag madow ku duldaadinaayo in maay murugoonayaan
inimay murugoon yaano doblo dalay aadi yottiil kayis gumeeriyeen ardiin kayis gumeeriyeen dimashadiisanikii indadeba dada faroor dhaqaniisa yaayooragu dhammaano kamiirayaan gudhammaanu kamiirayaan meel faroorada wala jamiran foodad loo saaray ciyeenoo faalku laba goor dhacaayo barakladkoo daadanaayo furashaay kala diirnaynoo qalama baalaaleeskasbaday fuduugeeda daba fadhiyo caarayuubdala ciidha ridiyo cayr guduudan rasaasatahay ceer dhiigu jawaabinaay aar faroorya dhiig la galay nafaaruqee garab daadsayaayo aar furasho saacadda looga tegin booda sii geliyo ugoola alabad yarirow cirka nooga geen agandireysga khayaamaleyle dhega dhegaysani faasule daadin baaga gamaadarkay calanka yare guubaysigaayo ciidda yare loo baratamaayiyo ragacdaabta ku daadanaayana cagaasoo jiidoo ciweyn aninbaade canaana taayaar ciidda la maagay miyaagarkeyn meel masiibe ilaa ka ridayo maadkoo ambalaas ku guriyo geesyaal gaalaaga galayna gabalo gadhka dhiig la galay gabalo soo geeraarayaano gambadanaagu daadiyeeno aadagaayawleeyiino geerino wala weerayaay labada geeri casowgoolaani umbaadi ku aadisaay labada geeri casowgoolaani umbaadi ku aadisaay allagugaylaawno taroori